wasiirka amniga soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamo booliis ah loo tababari doono dadka ku nool gobolkaasi shabeellaha hoose, ciidamadaasna ay noqon doonaan kuwa laga keenay dadka deegaanka. Warkaasi warkaro la xiriira taliyaha guud ee ciidanka AMISOM maanta booqday deegaanka Bariire oo dhowaan un laga saaray ururka Al-Shabaab lana kulmay saraakiisha dowladda halkaasi ku sugan. Axmed Tifo Yaasi amba qaadaya. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay qorshe uga degan gobolka Shabeellaha Hoose sugidda amnigiisa. Waxa uu sheegay wasiirka amnigu in hadda gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa ay kala tashadeen sida ugu sahlan ee loo sugi karo amniga gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka laga soo xuli doono dhalinyaro loo tababaro sugidda amniga kuwa oo noqonaya booliiska gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale in deegaan kasta oo Soomaaliya ka tirsan goboladiisana dhaca looga baahan yahay dadka deegaanka waa dadka deegaanka laga soo xuli doono ciidamo gaar ah oo ammaanka qaabilsan kuwa uu sugi doona marka laga saaro Al-Shabaab deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan. Maamul goboleedyada dalka gobolada ku yaalla ayuu sheegay in ay iyagu u madax bannaan yihiin inay soo xushaan dowladduna ay diyaar u tahay inay ku taageerto qorshahooda, ciidamadana ay tababar dheeraada ay siiso qalabkooduna uu u diyaarsan yahay, dabadeedna looga baahan yahay dadka deegaanka in iyagu ay sugtaan amnigooda qaybna ay ka noqdaan booliiska gobolada Soomaaliya. Shabeellaha Hoose waxaa noo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaado kadib in deegaankooda lagu celisho ee deegaankooda ay ka noqdaan booliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la booliisiyo ama ciidamo laga dhigo oo booliis ah si ay u hantaan amnigooda. Qol walba iyada u madax bannaan baahidooda maamul goboleedku ayaga soo gudbiseen wasaaradda amniga federaalkan baahidoodii ku taageeraysa. Qol walba iyada baahidooda soo bandhigatay. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya General Tikaabo Yilma iyo saraakiil kale ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa ay ku tageen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo 1st May ee sanadkan ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Booqashadaas ayaa ahayd mid taliyaha guud iyo saraakiisha la socotay ay ku qiimeynayeen sida ay u wada shaqeeyaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa kulan gaar ah la soo warinaya in uu kula qaatay taliyayaasha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya aagga Bariire, isaga oo kala hadlay sidii ay uga feejignaan lahaayeen weerar kaga yimaada Al-Shabaab iyo sidii loo soo xoojin lahaa la dhaqanka bulshada deegaanka Bariire iyo deegaanada kale ee la doonayo dowladdu inay gacanta hadda ku dhigto ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Bariire kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqeynta kala dhexaysa shacabka ku nool deegaanka isla markaana ay adkeeyaan sugidda dhinaca ammaanka. Ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ayaa ah ciidamada xoogga dalka ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdillaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaana hadda soconaysa ma golaha abwaanada Soomaaliyeed bay ku baaqeen in abwaanka la keeno meedkiisa magaalada Muqdisho si aasqara loogu sameeyo. Warkaas wariyeena Cali Xasan ayaa faahfaahilaha, laakiin dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ee ciidamada ammaanka ee Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen koox dadka canshuuraha ka qaadata warqado been abuur ah, waxaana Jubbaland ay sheegeen in kooxdan ay in muddo lacago been abuur waa lacago dadka ay kaga qaadanayeen magaalada Kismaayo dadka ku nool. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulkaas waxay kaga dhawaaqeen howlgal ballaaran oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxaha inta badanba dhibaatada u geysta dadka shacabka ah isla markaana ka qaada canshuuraha sharci darrada ah ee maamulka degmada kan gobolka, iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland aysan soo rogin. Howlgal ciidanku ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo waxay ku soo qabteen dhowr qof kuwaasoo lacago sharci darro ah iyagoo iska dhigaya inay ka socdaan waaxda canshuuraha dowladda hoose ee Kismaayo ku qabtay magaalada Kismaayo, isla markaana waxay sheegeen in dhowaan sharciga la waafajin doono. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka magaalada Kismaayo
ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo kooxaha inta badan ba dhibaatadu u geysta dadka shacabka ah ee lacagaha sharci darrada ah ka qaada. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka maaliyadda ee gobolka Jubbada Hoose Rashiid Cabdi Mudugow ayaa sheegay in kooxdan ay soo qabteen ciidanka ilaalada canshuuraha kadib baaritaano lagu sameeyay oo loo ogaaday in si sharci darro ah lacag kaga qaadayeen dadka shacabka ah muddo dhowr bilood ah iyagoo iska dhigaya inay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Waxa ma arkay warar oo na soo gaaraya amaba aan aragnay baratik ahaan in canshuurihii shaqaalihii awal ka shaqeyn jiray oo canshuurtaas loo sheegay in la joojiyey ay iska wataan oo dadweynihii laga qaadayo lacaga sharci darro ah. Waxaan aragnay rasiid buugtii dowladda ay canshuurta ku qaadaysay la jaray 14kii bishii afraad, waxaana la joojiyey canshuurta 7dii bishii afraad. Waxaa dhacday rasiidkaas inaan wasaaradda maaliyadda la wadaagnay rasiidkii isaga ahaa iyadoo weli tallaabadeedii aan la qaadin ba haddana maanta haddana waxaan soo gaaray oo 16ka bishii lixaad ah. Haddana rasiid kale oo koobiga buugga ku hari lahaa ah oo haddana lagu soo jaray lacag oo loo qaatay dadweynaha. Waxaan leeyahay marka dadweynaha magaalada Kismaayo hantida maguurtada ah kuleh ee guryahaasiiba wax canshuur ah oo laga qaadi kara ilaa amar ay dowladda ka soo saarto horta ma jiro. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay-adaha amniga ayaan waxaan ka doonaynaa in dadkaas ee canshuurta sharci darrada ah ka qaaday dadka shacabka ah iyagaba noloshooda maareen la in la soo qabto oo sharciga la horkeeno maxkamadda la horkeeno. Laga bilaabo maanta dadweynaha magaalada Kismaayo waxaan u sheegaynaa in wax canshuur ah oo sanadeed ah oo guryaha ku waajibay oo laga qaadaya aysan jirin ilaa iyo amar dambe. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay inaysan aqbali doonin in lacago sharci darro ah laga qaado dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale howlgalkaas lagala dagaalamayo burcad iska dhigaysa inay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Jubbaland ay ka socdaan degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaare iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Abwaan Maxamuud Cabdillaahi Ciise Sangub ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ku geeriyooday Allaahu naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdillaahi Ciise oo loo yaqiinay Sangub, kaas oo ka mid ahay abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in abwaanka horey loogu waday cumro, intaasi kadibna ee lug dhaawac ka soo gaartay uu u galay isbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Waxa uu intaa ku daray in casuumaad uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee jigjiga, balse uu gaaray maalintii Sabtida aheyd. Intaasi kadib maalintii Axad aheyd ayuu u galay isbitaal lugtii jugta ka gaartay. Waxa uu sheegay in shalay qaliin lagu sameeyay balse saakay meedkiisa laga soo saaray isbitaalka. Haa, safarkiisa waxaan kala soconay in uu u baxay cimro oo uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Lugbaa maaragtay xoogaa yar oo murgacasho la isku qabtay, waa tarar iyo waajab ayaa ka gaaray isbitaal ku yaalla muxuu ahaa Sacuudiga ayuu galay. Muddo laba cishaa ka bacdi isbitaalkii wuu ka baxay. Waxaan maqalnay in muxuu ahaa casuumad uu ka helay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka degay maalintii Sabtiga magaalada Addis Ababa, maalintii Axaddana wuxuu galay isbitaal si lugtii wax looga qabto oo muxuu ahaa la qiyaasayay in tirar yar ku jiro. Muxuu ahaa saakana waxaa laga soo saaray isbitaal isniinana qaliin ayaa lagu sameeyay sidana loo sheegay ee lugtiisa. Saakana waa laga soo saaray isagoo meyda. Waxaan dowladda Soomaaliya, haddaan nahay golaha abwaanada Soomaalida, ugu baaqaynaa in muxuu ahaa dalka Soomaaliya sidii loogu aasi lahay oo loo keeni lahay Muqdisho ay muxuu ahaa dowladdu gacan xoog leh arrintan ka geysato. Sidaasaan uga codsanaynaa madaxweynahaanu, ka codsanaynaa ra-iisul wasaarahaan, ka codsanaynaa in Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub lagu aaso Muqdisho. Waan ogahay jigjiga ehelkiisa jooga waa lagu aasi karaa, laakiin maadaama muxuu ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed uu guddoomiye u ahaa, fadhigeennuna uu yahay Muqdisho, waxaan codsanaynaa in lagu aaso Muqdisho. Maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan ayaa si kooban waxa uga hadlay inta uu ka yaqaano taariikhda Allaahu naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa waqtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday
سنجوب يا أنو جوحان إسبرنا أفر يلحدن كي ماشى حالنا أيام دبوا قوة قلني إذا ما دحيو قدلك الصوماليات أنتي كدم بيسينك واحد يحيو قدلك الصوماليات بان كم دهين أنتي كدم بيسينا هو الذي وبريدت كلاجو أساسي بان كم دهين محمد عبد الله عيسى هول بدم بان وذقبني ودلك يدب الدباء رواية رواية ذا بدم بان وذلقني أبوان كوحو أها أبوان أنت هو الذي وبري كوا أقوه الرئية أقو سوغان تبادن أقو الرواية ده بادن بو كم دها الله هون حريستي أبوان محمود عبد الله عيسى سنقب أيا وحو وحدها قدوم ياها قولها أبوان الصوماليات وفرد قود يهاي مقال عاسم ده مقدشو madaxweynaha maamulka koonfur galbeedna waxa uu gudi u magacaabay in baaris ay ku sameeyaan dil wadareedkii loo geysay dadka ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed oo lagu dilay koonfurta gaalkacyo abdulqadir jakarta ayaa faahfaahinaya wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa lagu magacaabay gudi qiimeyn ku sameeya dhacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka dhuusamareeb iyo gaalkacyo ee lagu dilay dadkii shacabka ahaa ee deegaan ahaan ka soo jeeday deegaanada maamulka koonfur galbeed guddiga oo ka kooban lix xubnood ayaa lagu soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka koonfur galbeed waxa ayna bilaabi doonaan baaritaano ku aadan sababaha ka dambeysay dilalkaas iyo cidda dishay waxaana guddigaas oo xildhibaanada laga soo xulay ay kaliyihiin kow wasiirka garsoorka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed xuseen xasan labo xildhibaan cabdullaahi aadan axmed balaag saddex xildhibaan عثمان معالي عبد إبراهيم أفر حلبان عبد الله نور محمد شن حلبان محمد يعقوب شيخ وقدم بين لح حلبان أغاس نور شاكو لما أنت قد قاسنا وحا إكشاقين دونان إسلام مركانا إقيمين كسو سمين دونان سابي إكدم بيسيه ديلكا سقال روح أو لغود ليه مغالا دا قال كعيو دولات كيدا يأفر روح أو لغود ليه دولات كمغالا دا دوسم مرعب إي ديغانا دا مامركا قلمدو kuwaas oo inta badan ka soo jeeday deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana sidoo kale jirtay in gudoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xalay magacaabay gudi kuwaas iyaguna dhankooda baaritaan iyo qiimeyn ku soo sameyn doona dadkaas la dilay ee intooda badan ka soo jeeday deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya dowladda Soomaaliyana waxaa laga qaaday xayiraadii hore u saarnayd ee la xiriira in cod ay ku yeelato urweynaha shaqalaha dunida oo mar walba oo urkaas uu shirayaan Soomaaliya ay codkeedu ku yeelan doonto waxay hadda ka dambeeyay maxaa Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale sameeyay warbixintan dawladda Soomaaliya ayaa muddo dheer xubin ka ahayd ururka shaqaalaha adduunka ayaa waxa ay xayiraad ay ka saarnayd codaynta balse hadda waxa dalka awood buuxda uu leeyahay inuu tago golaha wada hadalka iyo shirweynaha caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka halkaasii oo cod ay ka dhiiban karto shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socda Geneva ayaa isku raacay in ay Soomaaliya loo ogolaado in ay ceshato xuquuqdii ay lahayd in ay codeyso taasi oo sidoo kale ay codeeyeen 190 xubnood iyadoo arintaasi ay si weyn u soo dhaweeyay wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa arrintani muddo dheer ayaanu ka shaqeynaynay muhiim weyn ayayna u leedahay dalkeena in dib aanu u helno cod aanu u lahayn ururka aanu ku lahayn ee shaqaalaha adduunka xayiraadii naga saarnay tan iyo markii dawladdii dhexe meesha ay ka baxday ayuu yiri wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa oo magaalada Geneva kaga qayb galay shirweynaha shaqaalaha adduunka wasiir Sadiiq Warfa ayaa muujiyay siyaasadda xukuumadda ee ku dhisan dib u hagaajinta shaqaalaha iyo shaqo abuurka in ay arintaasi gacan weyn ay ka geysan doonto isaga oo markaasi tilmaamay waxa ugu weyn ee ay dhinaciisa ee dadaalka ah ee uu geliyay in ay ahayd sidii ay sanadkani loo heli lahaa amase lagu guuleysan lahaa in dib ay u hesho Soomaaliya codkeedii ay ku lahayd ururka shaqaalaha adduunka si la mid ah dalalka xubnaha ka ah haddana cod ay ku leeyihiin waa ay tegi doonaan miiska wada hadalka halkaasi oo ay fursad aynu u helayno in aynu codkeenna la dhageysto run ahaantii waa guul weyn 33 kadib arrintani in ay suuragal noqotay ayuu hadalkiisa ku daray wasiir Warfa wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa ayaa waxa uu dhinaciisa
كعدي دولد الصومال يا سيدا يوغوغا انتها يهرمرين تشغالها يا سيدا شقوين كلوغو هيري لها موادنين تصوماليات غارهان دان يرادا يهوينكا اساقو مركاسي تلمامي ان وحيابا باداني اي كدح لدونان حيرادا لغاقا دي عضين تيا اي كسارنيد هاي ادا شغالها ادونك اي اي ال او مدو صدح يسودن سنة كديب ugu dambeyna booliska faransiiska waxay xabsiga dhigeen madaxweynihii hore ee UEFA Michel Platini kaasoo hadda loo hayso eedo la xiriira musuqmaasuq madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta qaarada Yurub ee UEFA Michel Platini ayaa la xiray asagoo loo hayso sababta ugu codeeyay qabashada tartanka koobka adduunka 2022 dalkaasi Qatar laacibkii hore xulka faransiiska Platini ayaa ahaa madaxweynaha UEFA inta u dhaxeysa 2017 ilaa 2019 xilligaas oo xeerada ay ku soo rogtay FIFA. Platini oo ah 63 sano jir ayaa saaki lagu xeeray xarunta baarista ee musuqmaasuqa oo ku socota baaritaano la xiriira sababaha codkiisa u siiyay dalkaasi Qatar. Wararka waxa ay sheegeen in la ogaaday in kulan uu la kulmay 9 maalmood ka hor xilli ay dhaceyso doorashada dalka marti gelin doona ciyaaraha adduunka 2020 madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy wilba Platini iyo amirka dalkaasi Qatar tamam ayaa waxa la sheegay in hotel caan ah uu ku yaalo waddankaas ay ku kulmeen kulankan ayaa la sheegay in lagu balamay in Platini uusan codkiisa siin dalkaasi Mareykanka oo la tartamay waddanka Qatar balse lagu balamay in Platini codkiisa uu siiyo dalka Qatar si ay umar tagliyaan tartanka koobka adduunka 2022 markii la gaaro.